ka qaybgalka goobaha waxbarasho muddooyinkii dambe aad ayay ugu soo badanayeen gabdhaha sida jaamacadaha iyo dugsiyada aasaasiga waxaa aad u kordhay fahamka ah muhiimadda ay leedahay in gabar wax la baro waalidiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa faham weyn ka qaatay aragtida ah in gabar wax la baro horey aad ayay ugu yaraayeen xarumaha wax lagu barto haddaba waa maxay fahamka ah in hadda loo diro goobaha waxbarashada gabdhaha iyadoo horey loogu diri jirin macalin cabdiraxmaan yuusuf maxamed waa aabo soomaaliyeed waana mid ka mid ah maamulada dugsiyada wax lagu barto ee dalka ku yaala waxa uu sharaxayaa arintaas iyo hadda waxa ku soo baygay in gabdhaha loo diro goobaha wax lagu barto runtii waayadii horeta waxaa la dhihi jiray war gabdhuhu canjeedaha hadda waa guryaha joogaan laakiin hadda wixii waa isbedeleen sidii waayahan dagaalada se u dhaceen oo dibadaha loo tegey runtii waalidiinta ciddii gacnaha ku qabtay oo waalid xasuustay runtii waxay noqdeen gabdhahay noqdeen wixii arday jaamacad ka baxay wax la barayna waalidiinta waxay arkeen waxtarkii gabdhahay arkeen oo hadda waxaa la ogaaday in wiilashu inta badan ee waalidka xusuustiisa iyo rabitaankiisa inay gabdhuhu ku badan yihiin naxariista waalidkana ee gabdhaha ay ku hartay marka sidaa awgeed runtii waxaa la ogaaday gabdhuhu bulshada heerka meesha uga jiraan ogaadeen waalidiinta ogaadeen sideeda awgeed hadda wax u badan la keenay iskuulka waa wada gabdhaha la keenaa inkastoo ragga aysan ku yareen dugsiyada iyo jaamacadaha aqoonta loo doonto haddaba dumarka booskooda kama barna hablaha qaarkood ayaa qaba in dumarka qudhowdu ay fahmeen muhiimadda ay waxbarashada naftooda u leedahay khadiijo jaylaani waa gabar waxbaratay haddana waa macalimad wax ka dhigta mid ka mid a dugsiyada ku yaala dalka waxa ay ii sheegtay in gabadhu ay muhiimad gaar ah leedahay haddii ay waxbarato waxaan fikrad ahaan inta kasoo jeedinaa naag inay wax baran karto wayna baran kartaa waxay u baran kartaa hadaba ani inaan wax bartay aan ardayna wax sii baraa maasha allah haddeena naag ayn wax baranin qoyska siduu bulshada qoyska si uga biire gabadha waa la guursanaa guriyii tege caruurii dhale caruurtii say ku bur ku ilhaamine inay wax bartaa laga rabaa leen waa hooyo hooyo haddee wax baranin guriga waxba ma ahan waa inay iyada wax barataa caruurteeda si wax ugu celiso fardoose cabdulaahi iyo cayni waa laba gabdhood oo ardayad ah waxa ay ii sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in hadda gabdhuhu ay ku soo bartaan goobaha tacliin laga doonto gabdhaha wax barto horta awal gabdhaha waa liis jiray marka waxaa la dhihi jiray gabar wax barto waxaa u dambeyn doonta inay canjeero dubto laakiin hadda heeraa la gaaray macalimiinteena noo fududaysa alxamdulillah rabbilcaalamiin heer oo waxaa la gaaray maanta gabdhihii oo dhan wax wada bartaan laakiin kuwa qaar weli niyad jab ay ku jiraan waxaan leeyahay kuwa qaar oo weli niyad jab ku jiro inay soo kacaan ummaddii walaalaheen oo gabdhaheeni oo dhan waxay wada baranooyaan inay wax bartaan waanu ku faraxsanahay gabdhaheeni oo dhan inay wax bartaan gabdhaha wax bartaan faa'iido badan u tahay sida horena ay si ka duwan tahay gabdha maanta inay wax bartaan marka hore waxaan dhihi jiray gabar waxbarasho faa'iido u tahay ma lahan bis hadda maadaama goobay waxbarashadan ay gabdhihii ku bateen maasha waan horumarkooda iyo heerka waxbarashada ka taagan maamulka iyo macalimiinta waa wada jeedaan faa'iidaay leedahayna waa la wada arkay maanta isma lihi sida hore way kasii liitaan way kasii sareeyaan asleeyahay fikirkan qabo aamino waa ardiyad dhigata mid ka mid ah jaamacadaha dalka ku yaala fikir ahaan waxa ay qabtaa in haddii gabadhu wax barato ay ka firfircoon tahay wiilasha waa aaminsanahay kolley qof kasta oo dadaalaahi waa uu samayn karaa qof aan asiga ahayn wax uu sameeyo uu gaari karaa qaas ahaan gabadhu haddii ay taageero fiican hesho oo muraalka loo dhiso lana garab istaago waxaan aaminsanahay inay macnaha ay gaari karto horumar ballaaran waalidkan ay anfici karto inta ay anfacan wiilashu inka badan dumarka oo wax la baraa ayaa ah mid faa'iido u leh mujtamaca soomaaliyeed iyadoo gabar waxbarata ay tahay bulsho waxbaratay umulkheer awkar shabeelle tv muqdisho